assalaamu calaykum nabadayda wadayaal meel kasta oo dunida dacalkeeda ka joogtaan waa hadaha daawan jirteen warwixii dalka gudihiisa iyo adduunweynaha kaleba naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imanaya shaashada caalamiga ee kalsan tv haddii allah awoodda la ogolaado warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo farxiye cabdiraxmaana ku soo dhawaada qodobadeena ugu waaweyn aad warka ku maqli doontaan madaxweynaha somalilan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka sool madaxweynaha jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha ciidamada maamul goboleedyada wararkan dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah gabadhii u doonanayd wariye jamaal ayaa diiday casuumada u fidiyay madaxweynaha dalka maraykanka daawadayaal qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan iminkii haatan ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan